shirkadda Rashka Production ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay tartan ay ka qayb galayaan dhalinyarada ay ku duugan tahay hibada faneed, kaas oo codkooda ay ku soo bandhigayaan barnaamijka Tijaabi Codkaada. Waxaana iska diiwaan geliyay ku dhawaad 100 dhalinyaro ah, kuwaas oo ku luuqay heesa Soomaali ah. Hodanay harado hurda weyska waaye nashiidooyin أصيب الجسد بالحمى أصيب الجسد بالحمى يهيصل وقدك لدونا سيد عربي هندي إنجليش مولاي صلي وسلم دائما قار كم إذا كقيب قلياشا إيه مغدشة كيب التي في أول رمي والله هرنتان وحوا يرانت هرن أو يرانت دي قلت الله تواي وحوا عدا وإسكام بالعبا معان waa arin oo yaraantii ugu dhalatay in aan aniga mar walba maxaan lahaay barnaamijkan funky ah kasoo dhex muuqdo codkaygana aan tijaabiyo. Runtii waxay igu dhalatay midaan ama arintan aan sameeyay xilligan yaraa wuxuun ahaa yacni hobby aa lahaa. Waxaa isleeyahay maantan hobbigaas waa ka dhaweysay. Insha allah waxaan rajaynayaa yacni kulamada soo socdana inaan qayb ka noqon doono oo sidaan oo kale u gudbi doono insha allah. Asaasaha ah naagasimaha Rashka Production Cabdirashiid Kaalmo ayaa inooga waramay ujeedada tartankan ay u qabanayaan ee Tijaabi Codkaaga. Horta barnaamijkan ma ahan kaliya tartan, waa barnaamij dhammaystiran aan ugu talagalnay dhalinyarada hal abuurka leh. Magaaladan sidaa ognahay waxaa joogan dhalinyaro fara badan oo hal abuur faneed leh, ha noqoto dhinaca heesaha, ha noqoto dhinaca nashiidooyinka. Anaga dhalinyaradaasan jaalis siinaynaa waxay soo marayaan dhowr marxaladood. Marxaladda koowaad waa marxaladii Tijaabi Codkaaga. Marxaladda ku xigta waa barnaamij tababar oo la xiriira codadka. Kadib waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamij la yiraahdo Tone, oo sanadkii hore aan qabanay ay kusoo baxeen dhalinyaro fara badan oo haddana anaashiidkii iyo heesihii ay kusoo bandhigeen barnaamijkii Tone ay daawadeen 100,000 oo qof ay ka daawadeen baraha bulshada ama social media. Waa soo bandhignay, dhalinyaro badan soo codsadeen barnaamijkii aan kuguda jirnaa. Waxaan rajaynayaa insha allah sanadkanna inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan barnaamijka. Barnaamijkan ayaa waxaa ku xigi doona tababarka codadka iyo fanka ee barnaamijka Tone 3 oo dhowaan la qaban doono. Filsin Duceysane, Muqdisho Cable TV, magaalada Muqdisho.